بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طاوله الكسو دواده برنامج كينيري غابوان كيوره ده فنان كوانو الا بيدن كسو غدبن تريفيشن كقرن كجمهوريه ده سوماليلاند ما انت وحا مرتي نوغا قراغا وينا عانكا محمد باشا حاج حسن محمد وحو كهدلي دونا ما انت اف سوماليغا انغو سي غودغلي دونا اما كان بقادي دونا هلكي مركه ورينو تاغنيد قيبتيني لباد محمد een aasha waxaynu soo tilmaanay erayo laba isugu qodban waayay ama umataanaysan oo isku macna ah ama iska soo horjeeda ama macnahoodu isbuuxinayo oo marka la eego alfabeetada af Soomaaliga shaqal iyo shibalada xaraf kasta laga helayo boqolaal erayo kamida waan garta een erayada iyaga ayaynu qaybti hore barnaamijkeena ku soo qaadanay xeer iyo xeegan laha afiye adin laha bog iyo baabaca laha hadii ay bahayd iyo xin iyo xaasid laha xog iyo xeer iyo xagaan laha iyo qaar kale oo badan laha yuug iyo yaban yuug laha sida loo isticmaalo iyo waal kama maarmo waxa ka maarmi waayay erayada inuu isticmaalo halabuurkii ama gabyaagi aya kamar waayir oo suwaantiisa ku isticmaalo suwaantii kama mid aha kuwani kuwani waa hadalkii ama hawraartii ama maxay ahaayeen hadalkii ama tiraartii caadiga ahayd weeye kuwani oo kuma tirinayno tixda sax ma ka saarina tix maaha waa erayo sohon oo afka kamid ah marka abwaankii halabuurka hada kamar waayir oo isticmaalo matalan xeerka ciisaha oo kale waa xeerka soomaalidu ay leedahay quraan eemaanta la hayo een weedhowta ayaa buug laga soo saaray xeerka nin aanu saaxiib nahay oo leeyahay Cabdullaahi Haaj oo tifiga Jabuuti madaxdiisa kamida ayaa buug ka soo saaro xeerkii baan akhriyay markaa waxa iga soo baxay waxyaabo la yaab leh waay een xeerka kooban inta soo boqol oo qodob oo qaafiyadeysan sidii tixda sidii maansada u qaafiyadeysan oo waa xirmooyin isku xiran oo kala duwan oo nolosha qaybaheeda kala duwan ka hadlaya arrimaha bulshada ganacsiga diinta dhaqanka deegaanka yacni dadii loo tagaba deedna xeerkaas wuxuu ku socdaa qafiid ku socdaa matalan tusaale ahaan haddii dadig iyo laboodii ay xumaan ku heshiiyeen xeerka ciise wuxuu oranayaa xayn gogoli xeer male oo macnaheeduna yahay macnaheeduna yahay dee inanka yeelanta goboldheef ku heshiiye xeerku kuma jireen wuxuudu waa wax ka baxsan xeerka wuxuu caadiga wax ka baxsan weeye waqir caadi wala xumeynaya wala fidna halka haddii inanku uu inanta fara xumeeyo oo kale matalan xoogo oo kale kufsado oo kale haddiinu erayada la yaqaano ku isticmaalo xeerkaas ciisuhu wuxuu inaanu ninka inanta xoogay ama gabar ciise xoogay waxa halkaa lagu garay 15 halaad oo dhowra oo geeyre way inaanu inan ciise guursana waa lagu xukun jiray xukun ku xukumaya gabigiisa ninkaas ma geeyo ninka inan ciise xoogay haye ee xumeeyay farax xumeeyaa ila ciisa magayna ciisa illa hada markaa wajirta xeerka soo jira illa hada u jira waa runtii kulli xeerku qoray ugu jira waan garta shariyad fan haado garee xoodo warana waa laga qaaday ninka waa laga qaaday ajeeb wuxuu xeerka wuxuu oranayaa xeerku wax ma dhaafo lamana dhaafo waa miisaaniyad yahay qafiyadu ku socdaa dhacda soo kiniyay waan garta xeer lama dhaafo waxna ma dhaafo waxa xeer la'aan waa la xulmay Xoola bala noqda. Waxay yiraahdeen xeer waa deyr iyo dalad. Deyrku waa dawaoodii. Daladuna waa harki weeye. Waa guri. Qoyaa wuxuu ka celinayaa dhaxantii, dabayshii, bahalkii, wixii soconayay fool xumadii oo dhan. Waa dugsi. Xeerku waxay koonayaan raggu mid rag way soo qaadaan. Raggu waa 14 buu koonayaa xeerkaas. Laba isaga soo horjeeda intooda badanay. Ama qaarkood ay haddii ay bahayd mayo ay isbuuxinayaan tusaale ahaan wuxuu oranayaa ragga ninka koowaad mid waa didiye midna waa dabaale didiye iyo dabaale waxa ay qaafideysan tahay ha wuxuu ku oranayaa waa aya reeb iyo eela reeb
nina ayi buu reebay nina el buu reebay hada buu fiiso wuxuu kore waa soft egg iyo sul egg nina sul ku weegaya nina soft ku weegaya soft egg iyo sul egg marka ki sul ka eegay waa kaninka ku soo guriyay noqdo dadka sul baa uu eego hoos buu eegay labadiisa lugood sul ku halku ku yaala labada lugood hoosteed waa ka soo ku xaga hoos qof markaan aragti dheer lahayn waa qof aragti dheer lahayn okay oo sabadaaq sabadaaq haa waxaan ka tirsanahay sidee badan yihiin qofka qoon gaaban qofka qoon gaaban waan meel durugsinayeen soof eegna waa qof qof aragtida soof xoolo markay la raaceen la fogeeyo soof bay socdaan waa nin meel fogeeyay weey oo in yar garada wuxuu koonayaa weey bogsi iyo birali marka waxa dhacaan culad dhacdeen la nin uu bogsi yahay nin uu birali yahay dab ku sii shida ajeeb wuxuu koorarayaa waa hedlade iyo hurdi haye nin diftoolo soo jeedo hedlanaya nin hurde yaa wuxuu orar marka kuwa soo dhan een xeerku nina uu hadii ay bahayne wala walaal nin geed ku xiray wuxuu xeerka ciiso ma ogola ima talan diriye ma ogola xeerku ma ogola oo geed ku xiray ma waa ajaayib waa waxa dabaalana xeerku wala walaal haye dabaale haye aya reeb xeerka wala walaal way eela reebna tabii xeerku geed buu ku xiraya soo aan soo foo saa soo kale ayaa soo feeg iyo suuleegna oo minna saaxiib loo yahay xeerku oo walaal minna uu banaa ka dhigaya ee wuxuu kooranaya xeerku ee balmetir qurux eeg ragu qaar waa xeer la joog iyo xoolo la joog xeer la joog iyo xoolo la joog labadaasna waa laba noo xeerka la saaxiiba xeelada xeerkii la walaalayeen mid xeerkii iyo maamulkii iyo agaasinkii iyo horumarkii ummada iyo ayuu gacanta ku hayaa wuxuu maamulaya waa dawladdii waa boqorkii waa ragii la shaqeynayay midna waa xoolo joog oo waa ninkii dee xoolaha waday raacayay isaguna soofka la maqnaa oo labadaaba xeerku waa la saaxiib waa la walaal wuxuu laba kala jiro uu yiriyo waa talokeen iyo waa talokeen iyo talaraac xeerku isbixinayaan kuwaasna ma la odhan karaa xeerkan ciisaha iminka intan yaree aynu ka taabanay ayaaba ku fadhiya af soomaaliga kala badh waa waxaan caawu dhimi kasoo hadlaynayba yacni noloshii afka iyo sidii loo ilaalinayay xeerkaasi ma qorayn markii hore dee dhakada laga hayn jiray sidaa ay tahayba si aan loo iloobin oo dhakada looga hayabaa markaa loogu saleeyay qaabka qaafiyadiisina sidii gabiga oo kale maanta waxaad arkaysaan oo la hayaa oo xagga dambe aynu ugu tegi doonaa ee aynu arki doonaa xilligii inta la hayo dee gabay la tiriyey ee raagowgaas oo kale iyo dee gabayadoodii waa la hayaa dhakada laga hayaa jiilba jiil buu usoo dhiibayay haa halay kulolo aygii ma leedin kaamil reeruhu iyo kumiyaan ka jabay biixiyaan kabaya loo haynin kumbuskii iyo ardaagii yaraa naygu kaliyoobay yaa hadee ilan xirigaa uu raagowgaas geegaa tirinayo afku ma qorayn laakiin maskax baa qaaday maskaxdiibaa maskaxdii kale usii dhiibtay odaygiibaa inankiisii usii dhiibay inankiibaa inankiisii kale usii dhiibay facdo facdu usii dhiibayay ilaa maanta xeerkana saasuu soo kalu ahaayo hadda ka horow buugan imka lasoo saaray cabdilaahi cabdilla xaaji soo saaray dee ka hor muu qoraal gelin maanta se alxamdulilah uu qoran yahay waa buug dhan oo qaayalaho ka hadlaya xeerkaasi waxaa jira haddaba oo kale oo caasha ayaan jeclay aanan intaynan hilmaamin aynu halkan kusoo qaadno ereyo qudhoodu qaabkii oo kale ah laakiin iyagu aan qaafiyadaysnayn hase yeeshee macno macno isku qodban sidii hal iyo nirigteed ama uli iyo diirkeed leh oo isbixinayana laakiin aan qaabkii qaafiyada iyagu u salaysnayn maxaa ka mid ah dee waad maqashaayo had iyo goor gabeeda ood ku isticmaashaa malaaye sal iyo baar bay koonayaan sal iyo baar qaafiyad maaho qaafiyad male hadana waa laba erey oan kala harin oo markay maskaxda soo dhufanayso macno sal iyo baar kal iyo laab cawiya ayaan gun iyo baar sal iyo raad sir iyo caad yar iyo weyn kas iyo maan sanaan iyo xumaan dab iyo naar dhag iyo urakac masiya kalamaan gar iyo xoog uli iyo diir jaan iyo cirib
هودي أيان طاطي سركربنا نعم خير يا بركو تلير يا لبدي سيدان إلي يا واقلا تيني يا عريب فري يا سول إلي يا بال طب يا حيل طن يا حرقو نفي يا نادر طن يا هضل وبري يا كواسعا هو يا عكو عرق يا ور روس يا خرا عري يا بيلة بني يا كر تفي يا مريق طب يا نجح طب يا دمبس كون يا بين بق بق يا دلول كيد قراد يا معان أما كاق يا ياب يدو حيوب بدرو عين كاسو كلوه يوغو مالي هاد يوغو مالي كافيتي إريدن كبياغو كما مارمو طب يا نجح وكلا سوغل نعلي سيقول لدون عربين طب يا نجح لا يسمون رفتيا كلا دورا وكيلها نكرا وكيلها أحن كي وداد كي يمركو أغس كي سول لاستي حوست عمالي أحن يا أغس أحن كي وداد كي يمركو أغس كي سول لاستي نكرا وكيلها أجر كاهلي مايو أو أبال كاسوغي مايو إذا جاء القرآن كان ألف كابران مايو ما سوكي لي أجر يابال هذا أجر يابال أجر كاهلي مايو هدام بريئنا قلين هدام بغوحنا فانتين بريئ بغوح بريئ بغوح وحسو قادنا يا بريئ قلبات ينيه بغوح بدونيسي بريئ بغوح مركلي نكا هلا بورك سنة ديك سنية حسن جني لركي حسن جني قل إيا بار يرارك واحد انتي قل إيا بار كي مكالين صح بوصو قادنا إياه كرأي إياه قنتنين ما لنتي جيسي سبوب بودي ألا نو قرقاري مركو شعب كونيستي عبد الله سبوان تيم عدي كرأي إياه قنتني أيوا ديك سنية ورقيا دمار كيا دي كرأي إياه قنتني وعصومالي سوغان تلقى سمين إيوه ها هي حريري إيوه بوصو قادنا إياه هايال واد كمران تهي هيمال لكادمي هايال إياه هيمال روح وافكو إن هالكاسي كوتشتا إن وحانا سان هربا كوغو تباوي أما أنت تباحي مردي ويديسي يا إن لو آنين يا أوسكالي إلا أفكان أفكان إياه مهير كن سوو غيرو يالو ديداد كوبا مسولي دي ودلي هاتنا عدا كو تعبطي تعب كو بدن تعب كو بدن كرساوه هو يرا سيداد كو خورتين بو غاقي قروا أحوان ها هي واكو كغه هلا داد كغه هلا سي إيتو سيد هو يضا كغه هلا وهو يضا أو وهو يضا أو هادينو سو قادنو المها عدا أفترتا منك استو قبيايا وقيورة وقليمة ده كل هويو كسيو قرقورتي نعم ساقا او موريا قعانا هبو ده هويا اكتيدة چوريون إري أقونون أف أقونون بصر أقوني دهدنا هويا سو أبابي سو سيدا أي ناس كا اوغو حبتو سيلا ميدا أف كا اوغو حبتاي أي أي أف كانا أسيسا إي حويهيسي إي إريديسي iyey macnaayashiisa iyey sarbeebihiisa iyey maldahantiisa iyo doq kasto loo eegaba isagoo afba aqoonin oo heerkii wax ku fahmi lahaa gaarin bay ku bilowdaa way marka uu dhashaba way taada hobeeyo kasoo seexo subaxa kasoo dhumay durweega dhulku doodootiyaayo dhalaamada uu gurtaayo dharaartii uu ciyaaye kasoo dhumay durweega kasoo seexo subaxa halkaasii kuma dareenaysaayo duruufaha oo dhan bay uga sheekaysaa oo soo dhan bay uga sheekaysaa dad iyo bari buur iyo banaan xiliyo xoolo wixii la haysto xaalad kasta oo la soo joogay bay ilmaha yar iyo soo baxay soo cabqaraya oo xitaa deeqad qafiyay soo maansaysan oo tixaysan wax lagu barayo qofis markuu gaaj markii sarayso xagga cuntada ay leedahay isugu hobeeyo hobeey hobeeya manaaskiiba gabloolay gabloolo gudal ku raagay moodayiiba socdaalay socdaalo socod ku raagay gabeeliiba arooray arooro oo ku raagay hobeeyo hobeey hobeeya u sheegaysa baa u sheegaysa wada kowde way amaanaysa tabay abdi bay barbar dhigaysaa isaga ilaahay bixiyay quruxda lahayd markaas uu saacalo wacalo wacalo wa calaw abdillaahi wa ala calay mayraro wa calaw cusub laayo wa
علو عرض هرايو وطلفر سو طبيعة طبيعتي وحب ديالي برايسا بيدي برايسا علو عرض هرايو سيدود عيريس علو ميا لقى عرابي عروري لقى حمبارتي الله ودن عرري وين الله ودن عيلو هجنين هل كاغا لقى بس يحضو هشاد لقى بمالو تدار بلوس لو مسارو دلان كل لقى موايو هرقلي هبرتان مبويدو واحد وين هلبها كوا وقروح لبضم بي كمتها أي كم سالي سه سمو وسمو وسمو سرري اللجو سمو سرري اللجو سكاري ما يرقوا ستي ربي كيريا و سمي خير باطن بي هل كهاسي لما رئيسا و أي جاري سا مرك ضم بي دعوين كوا كله هل كاد حلنا وحقيسو هل كاد حرا دامينا يسو هل كاد حلي اللي ديس كوي دي قوي لها كو قبوتو ملائكها كو صراحتو يعني نلاشا حق دينيد إيا حق نوريا داقا إنا إلو طيابا إلمها يربي برايسا وعي أشيغيسا وحتى عي وحي أسي وحي سي فرايسا سي برايسا مركو مين هادو إنا نفل نقول هل كو كورسي لها بيوسي شاريسا أشيغيسا سيوان يقروح وحيوليسا هداد قادو قابو وحيوليسا هداد قادو هداد قادو قابو هدي قول كل ملوغو هدي قول لألا ييرو قابو قاري ما يي هداك نقوي قومبار هقورسن هاي قومبار تدوين وقرمين صح صح قومبار هقورسن بهدا بي قوليسايو قادوم بي كاردك تايو قالون بكاري تاي ما كو يقول بره جوسين. هداد جادود جيوتي. هدي يقول الله ييرو. كبابو جاتيو وعروين وسو بحيو. هدي يقول كوملو بو. أما يقول كوسا ما عدو. كبابو جاري ما يه تلقي وعروين. كجورس دين عبتي دايو. هل كان حافظي. هل كان كاي مي كنقو. هل كان كاي مي كنقو. حير كيرا ويسير كيرا سار. هيرا كده حيو. وتلون شيء ما أبي عبتي على ويلا. oo deele tolkay waa gobolka guurso ka guurso halkaas oo raasayo fulaha noqon bay koonaysaa iyadoo waliba dhinaca kalena leey fulahaydi ma qablanto ha labaas ay isku barkinaysaa fulana fulana han noqonin fulahaydi ma qablanto fulahaydi ma qablanto tahay ismiidaamin way haa ruu waxa ku jirtaa afkeena oo filsafad islaanta asiyo falsafadiina waxa ay هدي قلوف كوي ما دو ما قوي جيلا كعرري ما قوي جيلا هكروري فلو بيدا داي هذا فيكتو تفوجاني هذا فيكتو تفوجاني هذا فيكتو تفوجان صح يا حرارو ده لكن هذا معين وصل نقول جيلا حبطنا هاي سكول جنتي هذا فرس ما كان غور رئيس سبعة وحيقول ربي ساتروا فيها يصور لا صور مرتين واي مثلاً عرب إلى بدي سدام بسودو بالله يراه دايو ويسقنينه هذه قرار الجيد وال الجيد وال وشرب إنك بتاعه استعلا. وارن. مركز قرط وحاسكوا دعائن إسلامي وضيبه. آه. يعني سكوا ردعه. واسقطها. تدنا ويعروتها يو حيت بعدين سكك تكتبه. مك تكتبه. يلو قو أنستي ما يعني تكتبه. أي أكتا. أي أودير جروبي سو عندي كده كوه هاي ساينة كسرع تقولي يا ينكا يا أكتي سبب. ayay ogaata in wax jira yaleen oo wax jira ma ku soo baxa ha marka say halasteed iyo xayay halasteed iyo wixii ay hooyadeed iyo gurgood la doonaysay hadba halkan sagaalka bilood iskaga uur dhameeyso iskaga umulo marka aad umushay ilmuhu ku iska raaco markaas aad tigi way dadna ila wabeer iyo de wixii halkii markii muddo la wada joogay sidii lagu wada joogaa de la heshiyaayo la ismaslaxlaayo hadhowta de hawshi ay dhamaata ay dhamaata ayo inaan baadhasha haye inankii ay u heesaysay ay uga waramaysaa xaaladii ay la soo martay way dareensiinaysaa horta macluu la baxaysaa inankii xusay waa nageeyay haye xusay maslax haye xusay waa caabi xusay waa xire way xusay waa xayir xusay waa nabad انت اصبر عليك هيدون طوله بحيصه واي ومسلح ونجي وعابي وحره وحير ونبط يوم خير لميدا ما سوي استانو تشيتو شرمات لي كبا حسون كو ادكايستاي سيبر كانو بيستي ام ربيكايسي ما كاسن سر نجادي برضو فرصه قرقه ان
تهبلي هبا شرو يقولوا ذناء تعلمين إيش هو يدو وأفكي يدقن كي حشوتك أي برايس هاي واتري هذا إيران تهري سومالي ده يحشوتك هذين دول ده شامبل هذا واتي لحد قدو يا قدو يا قدو يا تهوا تقارن عاشي صح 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 آه قدو كعب سهادلك كي يا بقى قري يميو كعب بقى قنيها فرديو فردية جيل بقى رباني قدو يقولني ما سمعيو قدو كعب سهادلك إيه بدوني يعني دموي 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 يا damay dalashada rumade damay duuxiya laftooya ku dhaada dalashadaada waa islaam habla meedan dhashay markay nin dhashaba laga naxo deere ina baa urata ma say awrenan bay dhashay kaliya bla yoo mushay kaliyaad yelo waxa marka uu la baxaysaa hadii ay bahayid maya bareera ya ma say sa damo ya dam ya damo ha damo ya damo ya damo ya damay duuxiya laftooya damay dalashada rumade ku dhaado dalashadaada een hooyadu inta kaga ma hadho ilmihi kulka uu een heesaha lagu soo anqariyay la baro ee uu gurguurto ee uu raal dhaqaajiyo qabaanka wixii kale ku kamid noqdaa tan isla markiiba waxay halka uga dhayskiiba in kordhinaysa haddii laba xabo aspro ay siin jirtay markii hore shan bay wareegaysaa imka oo qaadi kara oo qaadi limitkii limitkii uu kordhinaysa way tan waxay oranaysaa waxay uga sheekeynaysaa sheekada caruureedii haye iyo sheekada xariirtii sheeko sheeko shiilin baayeday soo soo faristo ataga oo lagu soo xumo xiliga xoolaha la sugayo la maalo haye ama la soo xareeyo ama carruurta wax loo soo sameeyay caana loo kireer ugu siimaa wiilniga waxna waa lagu baraya sheeko sheeko shiilin baayeday geeday sheektay geedihiiba riya taaqeen riyihiiba malmal dheeqay malmalkiiba umuri fuutay umushiiba gorgor hiigay gorgorkiiba beela taaqay halka sala marilaya sheerki meeshid gorgorkiiba bawda reebay bawdadiiba duural duuxeen duuralkiibay duuma xaaqday sasa loo baraya absolutely waa loogu sii kurnayaa arigii wuxuu aabeeyo hooyo maanta arigeen waxaan la soo joogay buulashii goraya buulashii xaawooye banki balaya banki galaya waxaan ka soo qaaday laba qumbo subaga waxaan isaga dhiibay inaan yaro uurle oo ardaa jiifto oo allah hayo eegnanta yar baa la diidaya waxaa meesha la qarinayaa oo la doonaynin inaan yaro uurle ha uurle garwaani ha falsafadii dhaqankii wuxuu waxaan xambaarsan yihiin waxaan ka soo qaaday laba qumbo subaga waxaan isaga dhiibay laba tikoo saxana oo socdaalaysa oo simbari aaday halkaas la marinayaa oo ilaa marka dambe ee loo galay saaka seelayar baan ka soo kacay seelayn baan socod ku soo maray aar saloolan ayaan ku soo baxay aar salaamu calaykum baan iri aar salaanta ma qaaday buu yiri halkaas la wadinayaa waxa ka saag magacyada la baraya aarkii baa la baraya magacii meesha seelaa la baraya socodkii baa la baraya saloolashadii baa la baray erayadii baa ilmihii lagu baraya halkaas uu ilmihii wuxuu ku noqonayaa deelba marka afkii ubuuxo dadna waa ka markiiba gabyaye geeraaraya uurey uurey aagaan barato saabla aroora sinicilgeeya saakana waatan halkaas laga wadaya heestii maqasha aynu ku bilownay markii hore aynu wax ka soo qaadinaynay bariir heerkii uu guuriyo haawiyeedii hadii ay bahaydmiyo halkaas irantii yar ay tibtiye mooyihii laga sii wadaya oo marka ay gaaraysaa deyn iranta yar hadii ay bahaydmiyo laba habloon isfiimada mooyihii iyo tibtiye ay tubaano ilaa la yeelo tumay ila taa kuliyay oo tokey yahay alla yeelo tumay macadeha cadaado aan geel haweegaado uni ma cunay doonta iyo caalim wadaada iyo cufle barbara iyo heer cureedkii macadeha cadaado aan geel haweegaado waa haruurkii idii cunaysay ee loo jimayay ee la siinayay ee la sii sheegaya hawshii loo maray ayaa halkaa ayaa farsamo lagu sheegayaa oo la oranayaa markaa la sii wadaya waxaa la leeyahay mooyaha malablaha magicii mooyaan timaha tibaha waa tibti tibahana caban iyo ulusba la yiraa waxaa caruurta alifayso ku mada daaranaysa halkaa markay ka socoto dee waxaa la tegayaa hadii ay bahayd mayo kuwii kasii sareeyey oontii markay maalixda doonato ama ay hararka samaynayso ama ay kibada samaynayso ama inankii uu geela raacayo ama inantii ay ariga raacayso ama lo'da ama ay haanta lulayso ama halkaasaa laga sii ambaqaadayaa deetana maxaa soo baxaya oo qaangaaraya shan iyo toban jir maalinta inankaasi ama inantaasi noqoto halabuur waa shan iyo toban sano oo duruusa bay ku jirtay
أنا أقول لك كوتشري وأن قال لي يبغون لوجو مستحضر أف لسان إلى أفكار لسان وكل لغة سوبر باريي مسكحكار لسان وأفكي يريد أليكسيكو دي يمعنى ياشو يدقان كي يوحي بقراني صح ويسيكو حرانتاي أياك صوبحيا مغا سوحا دلانا إيو هلكا صوبحيا جيدو موغاني سيطي حوكالي oo aad muddo uu ka soo dhacay laakiin dadku aanay dareensanayn sida uu halkan ku soo gaaray kaaga uga soo kale ama Cali dhuu xoo kale ama Salaan Arabiyo kale ama Hadraawiyo kale ama Doodeen oo kale ma salaanaya waa afwaan tanadu ku soo baxay walaashana soo rabaysay hooyada soo rabaysay furuuna hooyadu waha een halkaas marka laga galaya suugaanti waa weynayd iyo gabaygi dawadayaal intaas soo xayna ugu dhamaatay qaybtii labaad ee barnaamijkeena ereyga buwanka iyo raadada fanaanka iyadoo aan wali fariin ka qodnay ayaa waxaanu ka sii aan baqadeynaa hadii Allah uu dalay jiraado qaybtii saddexaad